waxaan jeclahay in Ilaahay nagu simo sanadka sanadkiisa meesha aanu joogno noo inay noqoto meelaha dalku ku nastaan u soo dalxiis tagaan agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Soomaaliland maxamed abdullahi ducale oo ku sugan magaalada boorama ayaa soo kormeeray xarunta kobcinta dhirta ee wasaaradda deegaanka iyo qaar ka mid ah seerayaasha dawladda ee gacanta ku haysa wasaaradda deegaanka gobolka awdal agaasimaha oo kormeerkiisu salka ku hayay u kuurgalka hawlaha shaqo ee wasaaradda iyo xogogaalo noqoshada seerayaasha dawladda ayaa waxa halkaasi ku soo dhaweeyay qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaradda deegaanka gobolka oo hoggaaminaya isuduwaha wasaaraddaasi Cabdiwahaab Xuseen Muumin Carab Diiriye Warsame oo ah kormeerka guud ee wasaaradda deegaanka gobolka Awdal iyo isuduwaha wasaaraddaasi Cabdiwahaab Xuseen Muumin oo ugu horeen madashaasi hadalka qaatay ayaa soo dhaweeyay agaasimaha guud waxana ay sidoo kale warbixin guud ka siiyeen hawlaha ballaaran ee qabteenka wasaarad ahaan runtii agaasime waxaan kugu soo dhaweynaynaa gobolka waxaan kugu soo dhaweynaynaa wasaaraddaadii waxaan kugu soo dhaweynaynaa shaqaalahaagii wasaaradana waa taadar ka soo meelba soo martay insha Allah shaqooyin fiican ba ka socda horumar fiican ba ka socda waxaanu agaasimaana mar walba ku balan qaadanaa qofka bilaadankii wixii waajibku waa ee lagu aamino in uu Ilaahayna kaga baqo waajibaadka shaqadiisana uu guto anagu mar walba waxaan ku dadaalanaa insha Allah hadii Ilaahay raado inaannu waajibaadkana saaran sidii xaq ahaa ilaahay raali nagaga yahay nuu gudano naagaasimay ku soo dhawow gobolka awdal waxaad soo martay ilaa saddex beerood oo wasaaraddu leedahay iyo shaqooyin kala badan ilaa kuwii xafiisyada ah xaruntii neersariga kobcinta dhirta ee gobolka kulay dhul badan baad soo martay iyo shaqo badan baad soo kormeertay kormeerkaaga shaqeed noogu timiday aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa runtii farxad weyn bay noo tahay dirigelin bay noo tahay taa marka laga yimaado wasaaradda deegaanka isbeddelka cimiladu baryahan dambaba waxaynu ku tala jirnaa in aynu waxa jira dhul daaqsimeed farabadan seerayaal baa jira gobolka ku yaala kala oodashada iyadoo mushkiladaheega leh runtii haddana waxa weeyaan meel kasta oo wasaaradda hawsheeda ka socoto waxa jooga shaqaale shaqaalaha ayaa iyaguna aad iyo aad ugu mahad celinaya gobolka oo runtii meel kasta ay joogaan runtii xil weyn iska saara waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa fulinta gobolka awdal ugu horreeya bara saafka gobolka iyo taliyaha qaybta iyo laamaha sharci dejinta oo runtii dhulkaas ayna la-aantood aynan jirteen oo aynan jireen oo ah dhulka dowladda si adag noola ilaaliya intaa kadib waxaa madashaasi hadalka qaatay isla markaana ku bogaadiyay maamulka wasaaradda deegaanka gobolka awdal dadaalka iyo howlaha culus ee qabteen agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka Soomaaliland maxamed cabdullaahi ducaale dhammaantiin waxaanu idinka mahadnaqayaa sida wanaagsan ee aad noogu soo dhoweyseen magaalada madaxda gobolka awdal ee boorama inoo sida caadiga ahayd shaqadeennii waajibka ahayd ee dastuuriga ahayd fulinayna waxaan jeclahay halkan inaan ugu horeyn mahad ballaadhan iyo bogaadin booga soo jeediyo shaqaalaha gobolkan oo hoggaaminayso duguhu oo runtii dadaal badan muujiyey oo de wasaaradda deegaanka isbeddelka cimiladu shaqo weyn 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 bay qaranka ugu xil saaranta wasaaraddu sanad walba qorshay samaysaa qorshaha sanadka horeynu dejinay sanadkan ugu dejinay waxa ugu weynaa gobolkan awdal in wax laga qabto arrimaha deegaanka hadday tahay duurjoogta haday tahay badinta tamirtan dhirta iyo waxyaabaha laga hortagayo nabaad guurkaba inagoo la kaashanayna saaxiibada adduunka aynu ku leenahay mashaariicaha sanadkan gobolkan ka qorshaysan imikaba socda waxaa ka mid ah mashruuca dowladdeedu maalgeliso ah in lagu ilaaliyo buurta libaaxley ee gobolkan awdal oo runtii deegaan muhiima ah waxaan kaloo jecelay inaan madaxda halkan gobolka awdal ee wasaaradda ku bogaadiyo siduu kow ka yahay sida wanaagsan ay u xafideen hantida faraha badan ee wasaaradda deegaanka gobolkan ku leedahay oo aan oran karo wasaaradaha ugu hantida badan hantidoodii ilaashaday arrintaasina arrin fudud aan ahayn hantida aynu ka hadlayna waxa weeye beeraha magaalada aynu ku leenahay oo sida hore unagu soo gudbiseen qorshayaal fiican soo gudbiseen hadday tahay in qaarkood dhul aynu ku tarminta dhirta ku badino iyo dhul lagu nasto oo parks aynu ka dhaynaba mustaqbalka inoo qorshaysan oo beertan maanta aynu joogno qurux badan ay ka mid tahay oo waxa Ilaahay loogu mahadnaqaa ugu dambeyn waxaan jecelahay
إن إلهي نقصيمه سنة سنة كيسة ماشان إنه تجنو وضوحي صارن ولاد وقروح بدنو ده ملاك ويني كده ينو إنه نقطة ملا هذا الكون نستان وصوت الحيس تجان إنه وحكمت خايمة مخمقين إنه كسي كرنو إلهي نقصيمه وعبسلان بشير فرح عبسلان صاحب وربهين تقارن كسومريلان مقالة دبورة ما